دوان ايي هيد مركي غلاها وكيلادا سومالي لان ايان سيحيين قودا قالكا دود دا وحكا بدلكا حير لمبر سدح يلا باتان ايغاس حير لمبر لبية طبان وا حير كميدا انت عاشورها انتا سيكدب قوبالادا دالكا سومالي لان ايان متبقيسك ايغا يادانتا يادابر كادغان داقالة اي او كوهايو حبنا كميدا غلاها ديغان كا ديغمدا برعو او هركا ايو كوحوغين كا دوكا ديغمدا برعو اهنا كسيمها مايركا مد وحير كان وحكا بدل كيسون لي هي بلشدا قالوا لو بوغادينا نهرتا حلبانا دا ان قرن كسومالي لان غلا وكيلدا ماجوريتي وكان سخيي ان خوركا ديبيغوس لغو سميه او لفرو اد يا اد بارتي او همبليننا سيبا حلبانا غوبل كتوك دير ديبدا كريخاي يا حلبانا غوبلدا بري يا انت كو تاغرتي كلا غوبل سومالي لان كسو جيدا بارتي اد يا اد بانو بوغادينا وانو محل علنا حدانو هي غوبل كتوك دير مانتا فرحاد بو نوت هي in la dafuro oo laga doodo oo doobigus lagu sameeyo waxaad ogtihiin anaga qura kama qaylino oo kama hadlo hadaan burcanahay gobollo badan oo Soomaaliland oo dariifada galbeed qaar ku yaala iyo bari ku koonayaa buu ka hadlan xeerkan mar labaad iyo mar saddexaad waan u mahadnaqaynaa waan u hambalyeynaa waan ku amaanan yihiin hawsha ay qabteen aan waxaan doonaynaa wax balansiya degmooyinka Soomaaliland oo dhan ay u dhameystiray yihiin wax sadbursi ma doonayno sida aanu rabnaa inagu sadbursiga ayaan u la rabnaa degmooyinka kale inaan wax sadbursi aan sameynin waxaanu doonaynaa kastamada Soomaaliland oo dhan in ay shaqeeyaan oo ay sidii wada jirka hayd ee qaranimada hayd ee Soomaalinimada hayd ay u wada shaqeeyaan haddii kala saanootay haddii ka ceer gaabtay haddii ka burcatay haddii ka caynaway tahay hadaanu nahay golaha deegaanka aad waxaan ugu hambalyeynayna golaha baarlamaanka ee mooshinkan soo dhigay intii ku raacday iyo intii soo dhigtayba aad baan ugu hambalyeynayna hadaanu nahay degmada burco iyo deegaankeeda maanta si buuxda ayaan u taageerayna golaha baarlamaanka ee sida aqlabiyadda la u soo bandhigay midaynta cashuuraha inay ka hadlaan waana ku mahadsantihiin war haddaanu nidhaahna burca xaq baa ka maqan maxaa reer berberi iyo reer gabiili ay la qayliyaan ilaa anagu waxaanu leenahay burca xaq baa ka maqane ma xaqa burcay diidan yihiin xaqa burco iyo xaqa gobollada bariga iyo kuwa galbeedka ayaanu u hadlaynaa furista wax ka beddelka xeerka 2312 loo jiray aad iyo aad baan u bogaadinaynaa laba waxaan kula bogaadinaynaa dib u eegista kabka dowladaha hoose ka qaataan dowladda dhexe ee 2.5 ka ah arrintaas wax badan bay barca ku reebtay gobollada kale iyaga ka hadda doona laakiin anagu barco waxaan arkaynaa imika labadan sano aanu ku joogo in ay dub si fiican fiican ku dhacday muddada ay jirtayna dub socodku wuu jiray oo mataqaana marba muddada Soomaaliland jirtay oo dhan dub baa loo socday oo waxa walbana dhaqaalaha hadda ugu muhiimsan anagu cid ku duulimaad ma nihin haddii se dadku banaanka u soo baxaan oo ay dhaxnaaqaan oo ay gobolladooda u hadlaan ay buuqaan anaguna goboladeeda aan u hadlayna waa ku qasbannahay inaanu hadallo waxaanu ku samaynay inaanu ku ololayna inaanu burca wixii ka maqan ama dowlad dhexe kaga maqan hadaan ama gobollo kale kaga maqan hadaan inaanu raadinno waan ku ololaynay way naga go'an tahay waxa la doonayaa marka anagu cidna ku duulimaad ma nihin inay qolada wakiiladu geesinimadu waa inaad xag u dhul ku haysay inaad maaragtay ay istaa ku sii wadaan hawshooda Cabdisaaq Farax Cabdillaahi TV-ga qaranka Soomaaliland Burco.